بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برامج كي موادن كا يميساني الدام. aqoonsi raadinta jamhuuriyadda Soomaalina waxa ay dadaal ugu jirtaa in ay dunida ka hesho ictiraaf diblomaasiyadeed oo buuxda, iyadoo taamanka lagu hayo waxa ay dawladdu u sumaday shilin Soomaaliland 20.5 bilyan oo onlaynta aqoonsiga iyo hawlaha la xiriira. fududeynta cashuur bixinta waxaa mudnaan sare u leh wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland in muwaadinka cashuur bixiyaha loo sahlo bixinta cashuuraha ku waajibay. cashuur bixiyaha si buuxda u diiwaan gashaan ee leh lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha ee TIN number waxa uu heli doonaa adeeg bixin ka wanaagsan kan kale. ganacsatadu si ay u helaan qandaraasyada dowladda loo siiyo kharashyada ay ku siiyeen dowladda adeeg ama ba alaab ama wax ku soo cusboonaysiisanayaan liisanadooda ganacsi waa inay haystaan sumadda aqoonsiga ganacsadaha ee TIN number. nidaamka onlaynka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa kuu sahlaya inaad si fudud isu diiwaangeliso si aad u hesho lambarka aqoonsiga cashuur bixiyaha TIN number adigoo raacaya linkigan www.somaliland/ird.com/tagesbayer. degelkan waxaa ku jira tilmaamo dhowra oo faa'iido u leh cashuur bixiyaha isla jeerkaasna hagaya. waana hab u saamaxaya cashuur bixiyuhu inuu ku bixin karo cashuuraha ku waajibay. hanaanka ikashar ee lacagta moobilka gacanta ayaa iyana la meel mariyey. sidaa daraaddeed waxa uu hadda cashuur bixiyuhu cashuurta ku bixin karaa isaga oo ka faa'iideysanaya nidaamka onlaynka ee cashuur bixinta, isla mar haantana adeegsanaya moobilkiisa gacanta. barnaamijka intaasi aan ku soo gabagabeynaynaa. barnaamijku waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsame Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta wasaaradda horumarinta maaliyadda. tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.